أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوبتاي مع السند كسود وهذا ورك صباحنا مي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانقو عصوبتاي سبسكرايب سار كميل كفرو داورر كيو دنبي وصباحنا ما قميس أخذ بحساسي أي نوصو سعود فضلاً نلتشوك حق علوس فهد ياسين أو كلان قرصودي أهي أو شكي بدن هري يلي يشي رئيس الوزاري هوري صوماليا حسن علي خيري حق هوسي أو أنهلني أيا شيغي إن كلان قرصودي أهي أو مقدشة كل إحمري تليها النوات سوغيد فهد ياسين حاج الداهر يرئيس الوزاري هوري أي صوماليا حتى نأه مشرح مدح وين حسن علي خيري كاس أو سلككو هيا أرما سياسة دا صوماليا سيدا إلو حق أغال أهي إنو شيغين كلان كا أو كدعي هوتيل برديس أو مشرح حسن علي خيري أود دقين يهي أيا وحا لبدا كولان كودا او اها مد البابدا او حيران يهي وحانا نادر اهي ان لا اغادو ارمها سيدا الرسميغ اهي هالكاسي اي كاقا وضا حدلين بالسي ورر آن لحوبين ايا شيغ يين حسن علي قيري ايو فهد ياسين سيگار اهي كاقا حدلين حالادا سياسة اي دالكا ايو سيدا اغو حبون اي لوغو قدبي كارو حالادا ها امنك دالكا كجيرو ورر كاقار ايا شيغ يين حسن علي قيري او جسمي اهان مدوغا مشرحين تا او كلا جوغو بالسي او قلبيغي ساكو حيران يهي ولي في الصوماليا سيدو كلا مستر قيري ايا اهم الشرح قرصون او كدح دومان ايا معارض كاكواسي او سيوين او ديدن هنان كدورو شدا اي ود دولة فدرالك سوماليا مشرح حسن علي قيري ايا كمد اي مسوليين تا اياغو بنام بحان نباديد ديگي لغو حبدي اي اغاقار كغرون كديارة ده آذن عدي ولو آنسي ساحل لو حقيجين كرين رئيس الوزاري هوري سوماليا حسن علي خيري ان او علاقات حوغن او للي يهي فرماجو هسا اهاتي وحال لوغ يهي ان فهد ياسين اي ولي حرير ليهين اسلام مركاسين دور مر اي كلمين لنا عكلا فرماجو او كلان كو قبطي فيلا سوماليا فرين او ديلا شعبك سوماليات مدحوينها وقتيجي سودا مادي محمد عبدالله فرماجو اي كلان قار اهي لقاتي قد ديگا قران اي حكمين تو عدر كعاب غسقالي طبان يحبنا كسعودي بولشاد رايد كاهي وحونا كدقيستي واربحين كسابسان سامين تعافي مادية دقالها اي صول لبك علي عدر كا سيدا لغو شاعي قرال كوبانو كسوباحي في لصوماليا وزير كعافي ماد كحكومة ديحي القارسين تفوسيا بي كرنورا يا مدحوينها وصوبان ديكتي واربحين موجين اي سكرر كتيرادة موادنين تصوماليا دي وصوري تي عدر كعاب غسقالي طبان iyo tiro kale oo badan oo dhimasho ahi wasiir fuusi ayaa bulshada ku adkaysay inay taxadir buuxa iyo garowshiye u yeeshaan halista cudurka oo ku soo laba kacleeya dalka Soomaaliya madaxweynaha ayaa bogaadiyay dadaalka xukuumadu ay ku xaqiijinaysay ilaalinta badqabka caafimaad ee shacabka waxa uuna xusay in la qaaday tallaabooyin wax ku ool ahi oo dadka iyo dalka laga xakameynayo cudurka caabuqa 19 ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya qoraalka ayaa intaas ku sii daray bulshada ayaa laf dhabar u ah dadaalka dawladdu ay kaga hortageyso faafida cudurkaani sidaas daraadeed waxa waajib ah in aanu istaagno wacyigelinta bulshada una hoggaansano fariimaha caafimaad iyo qorshayaasha laga hortagayo ayaa lagu yiri war saxaafadeedka kasoo baxay fila Soomaaliya ugu dambeyntii madaxweyne farmaajo ayaa ku dhiirageliyay qorshayaasha caafimaad dhaqaale iyo amni ee ay soo bandhigeen guddiga qaran ee xakamaynta caabuqa 19 wuxuuna ganacsatada Soomaaliyeed kula dardaarmay in ay dadkooda u turaan waqtigaani adag 24 saac ee u dambeeyay waxa dalka laga diiwaangeliyay 209 ruux ayaa lagu yiri warbixinta dhinaca kale dawladda oo war cusub ka soo saartay dibad baxa sabdida kadib markii mucaaradka ay diideen soo jeedinteeda war saxaafadeedka soo baxay xukuumadda xilgaarsiinta ayaa lagu shaaciyay in dawladda ay mucaaradka ka dalbatay in bannaan bax u qorsheysan lagu qabto garoonka kubadda cagta engineer Yariiso oo laga wareejiyo fagaaraha daljirka Daason balse ay ka biyo diideen soo jeedintaasi xukuumaddu waxay ku sheegtay qoraalkaani in dalabkaasi ay uga gol leedahay in la helo fursad lagu xaqiijin karo habraacyada xakamaynta caabuqa 19 laakiin hadda ay ogolaatay markii mucaaradka ku adkaysatay fagaaraha daljirka Daason xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya aliga iyadoo tixgelinaysa geedi socodka dimuqraadiyadda qabsoomidda doorashooyinka qaranka iyo ilaalinta heshiisyadii mucaaradka waxa ay u ogolaatay mucaaradka codsigoodii ahaa in mudaharaad ay ku qabsadaan fagaaraha daljirka Daason ayaa lagu yiri qoraalka war saxaafadeedka oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa intaasi ku sii daray bilowga xukuumaddu waxay u soo jeedisay mucaaradka in ay mudaharaadkooda ku qabsadaan engineer Yariiso stadium si loo xaqiijin karo habraacyada xakamaynta caabuqa 19 ee waajib ka ah laakiin markii mucaaradku ku adkaysteen fagaaraha daljirka Daason xukuumaddu iyadoo tixgelinaysa heshiisyadii la wada gaaray waxay ogolaatay dalabkii mucaaradka sidaasi ayay mucaaradkana mudaharaadkooda ku qabsanayaan daljirka Daason fadlan dib u daawar keenii hore ee calan sida media
xog xasaasi ah farmaajo oo bil gudaheeda saddex guul darro oo siyaasadeed la kulmay. Sida muuqata, waxaa markii saddexaad baaqanaya shirki uu iclaamiyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, kaas oo looga hadli lahaa muranka la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal laga soo saaray xafiiskiisa, waxaa lagu iclaamiyey shirka dowladda iyo maamul goboleedyada muddo saddex jeer ahi, waxaana ugu dambeeyey kii habeen hore oo ahaa in laysugu yimaado afarta bisha oo ku beegan maalinnimada berri ahi, sidaasina guuldarradii saddexaad ee ku dhacday madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday. Shirarka kale ee iclaamiyey Farmaajo ayaa ka kala dhici lahaa magaalooyinka Muqdisho iyo Garoowe, waxayna labadooda u qabsoomi waayeen kadib markii ay diideen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa xalay qoraal ay soo saareen ku sheegay in ay soo dhaweynayaan shir walba oo looga hadlayo xal u helidda arrimaha ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, balse aysan ka qaybgelaynin shir lagu qabtay meel aan ammaan ahayn, islamarkaasina laysku hadlayn karin filla Soomaaliya maadaama dadka lagu sumeeyo, islamarkaasina Farmaajo wuxuu rabo adeegsan karo. Tani ayaa ka dhigan in markii saddexaad uu wajahayo guuldarro culus, taas oo si weyn hoos ugu dhigtay sumcaddiisa. Arrintan keliya Farmaajo kuma ahan guuldarro ee waxay culays weyn ku tahay qaranka Soomaaliyeed, waa guuldarro weyn oo uu dhabarka u ridanayo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, sidoo kale waxay ceeb ku tahay qaranka Soomaaliyeed, waxaana la gudboon in uu caqliga shaqeeyo, ayuu yiri Maxamed Maxamuud Cadde oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed islamarkaasina si weyn u falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay in aysan ku kalsoonayn Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, waxayna dhowr jeer ku baaqeen in shirka lagu qabto meel ammaan ahay, waxaana muuqata in madaxweyne Farmaajo uu ka dhaga adeegayo tala soo jeedinta labadaasi maamul. Guuldarrooyinka Farmaajo ayaa waxaa ugu wacan inuu mar kasta ku dhawaaqo shirar uusan markii hore kala tala gelin ama uusan aqbalaadooda ka soo helin dadka ugu casumaya, taas oo aan la garanaynin sababta uu u sameynayo. Maskaxdiisa miyaa shaqeynay, mise asiga ayaaba diidanba inay wax socdaan? Taasi ayaa cad inuu Farmaajo diidan yahay inay wax socdaan. Qof aad martiqaadaysid laakiin aadan casumaynin, aadan u sheegin, taasi waxaa loola jeedaa mar xabaabin uu doonayo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday. Dhinaca kale, beelweynta Xawaadle oo ugaas cusub caleema saaratay kadib geeridii ugaas Xasan. Beesha Xawaadle ayaa maanta u caleema saartay ugaas cusub ee Beesha Xawaadle inuu noqdo ugaas Yuusuf, ugaas Xasan, ugaas Khaliif, ugaas Roble, ugaas Warfaa kadib geeridii ku timid Allaha u naxariistay ugaas Xasan, ugaas Khaliif. Shir ay ka soo qayb galeen wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya General Mukhtar Xuseen Afrax, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, xildhibaano nabadoono, odayaal waxgarad, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Beelweynta Xawaadle ayaa lagu shaaciyey in ugaaska cusub ee Beesha Xawaadle loo sii caleema saaray in uu noqdo ugaas Yuusuf, ugaas Xasan, iyadoona la isku raacay in ugaaska cusub la caleema saaro 4 bil iyo 10 cisho kadib marka ay asayda riddo hooyadiis. Wiilkani la caleema saaraya ayaa waxaa dhalay ugaas Xasan, ugaas Khaliif. Nabadoono iyo odayaal ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa ballan qaaday in ay la shaqeyn doonaan ugaaska cusub ee Beesha Xawaadle, ugaas Yuusuf, ayna raali ka yihiin. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay in la helo hoggaamiye dhaqan oo booska ugaas Xasan ka geeriyooday buuxiya si howlaha Beesh uu u sii wado. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya General Mukhtar Xuseen Afrax ayaa taageeray go'aanka odayaasha dhaqanka Xawaadle ay ugu sii calmadeen in ugaaska cusub ee Beesha uu noqdo ugaas Yuusuf, ugaas Xasan, wuxuuna ballan qaaday in ay la shaqeyn doonaan. Ugaas Yuusuf, ugaas Xasan, ugaas Khaliif ayaa ah wiilka la naxariistay ugaas Xasan, ugaas Khaliif oo dhowaan geeriyooday, waxaana ugaas Yuusuf laga bilaabo maanta uu si rasmi ah u sii anbaqaadi doonaa howlaha kala duwan ee horyaalla. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey cudurka caabuqa 19 oo faraba aan ku hayo gudaha magaalada Muqdisho. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas cusub cudurka caabuqa 19 oo laga diiwaangeliyey dalka muddo 24 saacadood ee lasoo dhaafay. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka ayaa waxaa lagu sheegay in 24 saac ee lasoo dhaafay laga baaray 1,323 ruux, balse cudurka laga helay 209 qof. Tirada 24 saac ee ugu dambeysay laga baaray caabuqa 19 guud ahaan dalka waa 1,323 ayaa lagu yiri. Waxaa laga helay 209 qofood, Banaadir waxaa laga helay 181, Soomaaliland 28, rag waxaa ah 104, dumarna waxaa ah 69, 11 qofood ayaa dhimatay, waxaana bogsatay 21 qofood ayaa lagu yiri. Tirada guud ee laga helay cudurka caabuqa 19 guud ahaan dalka 7,727 ruux ayaa la yiri, waxaa bogsatay 3,867. Guud ahaan dhimashada tan iyo markii cudurka oo bilowday 206 qofood ayuu sii cagacagaynayaa cudurka caabuqa 19.
علن سيدة ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دك دك فضلا نلا تشوك و سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنوغو عصوبتاي مع السند.